deegaanka ceel jaalle duulaadka magaalada beledweyne xarunta gobolka hiiraan waxaa laga dhagax dhigay isbitaal cusub oo lagu magacaabo aadan cadde foundation ka oo dadka si bilaasha lagu daaweyn doono guddoomiyaha gobolka hiiraan iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socota aadan cadde hospital iyo wasaaradda caafimaadka dowlad goboleed kirshabeelle ayaa ka soo qayb galay dhagax dhigitaanka isbitaalkaasi waa kuwan qaar ka mid a mas-uuliyiinta dhakhaatiirta oo ka hadlayo baahiyaha kala duwan ay qabaan waxaan aad iyo aad maanta farxad weynaya aniga oo ku hadlaya magaca aadan cabdulle cusmaan foundation qaybta caafimaadka waa tiro badan yihin lakiin annaga qaybta qismiga qaybta caafimaadkan nahay tiimka khaasatan beledweyne ee u yimid daadadkan dadkan maarata ku habsaday walaalood gurmadka ee qaybta ka ah dadka maxaan ku dhaha soomaaliyeed tirada badan ama iyo kuwa hay-adaha caalamka ee usoo gurmeeyey dadkan daadku ku dhacay dhibaatadan ku timid oo aad markhaati ka tihin halkaasaan u seexana anagu habeenkii saqda dhexe ana lagu garaac gabadhan habeen hore waxay ka umulisay khayrlaasa toresada waxay ka umulisay saqda dhexe gabar oo macnihii foolatay ay ka umulisay waana la kaciya waxaan anaga hurdaday waqti kasta xalay ani dhakhtarka waqti ma ahayd waqti shan saac ba ahayd maal annagoo hurudnaana loo yimid ilma shubmay waxaanna go-aan ku gaarnay annaga waxaan u nimid oon u seexanaynaa haddaannu guryarno guryeena seexanay waxaana loo soo diray waxa weeyaan inaan geedka hoos jiibsan aan dadkaas wixii aan awoodna aan maan tabarteena inaanan kaa karin waqti kastaana la toosiyaan waa u soo kacaynaa marka waxa weeyaan haddana waxa weeya insha allahu tacaala hawshu aan dhexda kaga jiraa waan sii wadaynaa intii ayna gaarsiiso imkaaniyaadka iyo tabarteena intay maaratay waan sii wadaynaa kiisaska ugu horreeyey ama xanuunada ugu horreeyey oo aan ugu nimaanay bulshada waxay ahaayeen malaariyada oo ugu badnayd waxaa ugu badnaa waxay ahaayeen malaariyada oo aan runtii aad ay dadka ugula ildarraayeen muddo toddobaad ayaan hadda joognay maalmihii ugu dambeeyey waxa aanu aragnay kiisaska ay ugu badan yihiin waxa la yidhaahda diyaarayaha oo weliba u badan xilli dambe habeenkii in dad yacni la wado oo aad iyo aad u dhibaataysan oo weliba u badan caruurta da'dooda ay ka yartahay shanta sano iyo haweenkan aadku waa bulshada inta aadka ugu nugul marka waxay noqotay wax ka baxsan awooddii annaga aanu lahayn wax ka baxsan ayay noqotay laakiin haddana ilaa iyo haad meeshii tabarandhigtaba waxaan go'aansannay inaannu habeenna u shaqayno maalinna inaanu u shaqayno daawada volonteerka ay noo keeneen annaka bacdama aan meeshaan aniga ku fadhiyo maktabka aan ku fadhiyo uu yahay madaxa caafimaadka dowlad goboleedka hirshabeelle aadaan ugu mahad celinaynaa aadan cadde foundation sababtoo ah way isoo xilqaameen dad oo ma aha lacag gooniyo qof siiso jeebkooday ka bixiyeen aadayna ugu mahadsan yihiin bahda caafimaadku halkan waxay ku leedahay taariikh markasta masiiba dhacda waa dhaqan soo jireeno waa hadda noo muuqata annaga ka maamul ahaan ilaa hadda tiimka inaan maamuusna aan rabno bahda caafimaadka waxaa laga soo gurmaday laba qaybood qayb iska abaabusho gudaha magaalada beledweyne iyo qayb bannaanka ka timid tiimkan adeecadda foundation waa tiimkii ugu horreeyey tiim caafimaad ah ee bannaanka magaalada beledweyne iska soo abaabula ee dadkan usoo gurmaday maxamed toban ciilaaw wararka telefishinka caalamiga star beledweyne